iyadoo sideedii ah ayaa waxaa ila wadaagay nimanka taageerayaasha ah ee kala shaqaynayo taliyaha taliyihii hore ee dhabasugidda inuu kursigan helo. Marka waxaa iisoo caddaatay xataa madaxda nimanka isu sharxaayo oo madaxtinimada sheeganaya xafiisyadooda iyo meelaha ay ka shaqaynayaan in laga warhayo. Waxaa magaalada Nairobi xarunta waddanka Kenya aan fursad u helay inaan kula kulmo Khaalid Maxamed Gaabane oo u tartamaya kursiga hob 86 oo ka mid ah kuraasta ugu adag waddanka. Haddaba barnaamijkan waxaan ku wareysanaynaa Khaalid Maxamed Gaabane caqabadaha ka haysta tartanka kursigaasi oo loo arkayo inuu yahay kursi qof u xiran ama uu qof u isticmaalayo sidiisa si gaar ah awoodda gaarka ah iyo fursadda uu ka haysto dowladda Soomaaliya. Ugu horreyn, bal maxay tahay caqabadaha ka haysta hadday timaado kursigan hob 86? بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد. ايال واد ما سنتهي هنولاتو وحانو فهمي عدالة هنولاتو اسلام نمد هنولاتو سومال نمد هنولاتو وانا كفر حسن هاي هنولاتو انا قيب كان مانتا ان لجوغو ايالو سيدات شاكتي كرسي قاسي داد بدنا وشرحن xildhibaan hadda ku fadhiyo rag kale oo reerka iyo qoyska ahna way u sharaxan yihiin. Sida aan ka warhayeen taliyihii hore ee nabadsugidda inuu isagana kursigaasi dareynayo warbixintiisa qoyska dhexdiisa iyo dadka kursigan la way soo gaartay. Laakiin caqabadaha iyo mushkiladaha hor taagan waxay tahay kursigaani tartan ma ka furan yahay horta. Way. Waxaan isleeyahay kursigaani tartan kama furno. Maxay tahay sababta? Sababta waxay tahay kursigan iyo sida ay u daneynayaan Soofila Soomaaliya gaar ahaan oo u aragta kursigaani inuu u yahay kursi muhiim u ah soo noqoshadooda mar kale inay ku soo noqdaan dalka. Iyo muhiimadda gaarka ugu fadhiya darteed kursigan waxaa loo isticmaali doonaa, loo adeegsan doonaa hab kasta oo suuragelinayo inuusan tartan ka dhicin. Tusaale ahaan, anagu sida aan warka ku hayno, dadka cidna lama soo xiriirto, wax badan lama weydiiyo, erga lama weydiiyo, odayaal lama weydiiyo, wax la weydiiyo ma jirto. Macluumaadka gaarka oo aan haynana waxaa waaye kursigaani in la iska qaadan doono iyadoo aan loo marin waxba. Tusaale, in la yiraahdo ergo aan ba dadka iyo qoyska iyo ehelkaba aan u dhalanin, ugu yaraan inta la geeyo si loo maldaho dadweynaha, lagu yiraahdo kursiga waa la doortay, waa loo kala baxay. Marka walwalka iyo dhibaatada aan qabno waxaa waaye, waxaan maqli jiray xoolo la dhaco, hadda qoys iyo dad dhan oo la bedelayo ayaa kursigan ka muuqata. Way Khaalid, waxaas weydiin mudan. Markaa horta ma la hubaa in Fahad uu tartamayo kursigan? Kursigan waxaa ku fadhiyo laba jeer hore ku fadhiyey, haddana uu tartamaya Farax Shaa Cabduqaadir. Marka Fahad Yaasiin inuu kursigan rabo ma la hubaa? Kursigaas waa la hubaa. Waxa waaye waa xaqiiq waaye, waana dalabka iyo fariimaha mujtamaca uu soo gaarsiiyey oo ah kaliya kursigaasaan rabaa. Laakiin aan ka furnayn isiiya iyo waxaan ka codsanaa inaad idoorataan ma ahan, laakiin fariinta waxaan ku xaqiijin karnaa. Marka sida hadda muuqata Fahad, dadka qaar waxay ku tilmaami karaan inuusan ahayn nin siyaasi ah. Nin siyaasi waxaa laga wadaa nin bulshada inta hor yimaado kursi weydiista oo doorasho gala oo tartan gala. Farax Shaa Cabduqaadir waa tartamaya, waa la arkaa. Macalin Goosaar waa la arkaa, adiga tartankaad u taagan tahay. Laakiin seen ku xaqiijin karnaa Fahad inuu yahay nin rabo kursi oo shar dadka is hor imaanaya oo dhooleh waxaan rabaa inaan tartamo? Mushkilada jirta waxay tahay Niger-ka shaqada uu ku jiray iyo sida uu ahaa ayaan u saamaxaynin maxaan ku raadaayay inay dadka lasoo dhexgalo oo dadka wax la weydiisto. Siyaasaddu sideedaba waxaa waaye hadba intaad dad kasbato waaye, maahan hadba intaad dad xoogto ama aad qasabto. Marka waxaan isleenahay nidaamka kasbashada dadka darteed aan isleenahay inay ku adag tahay ayaa suuragal ah inay keento inuu dadka inta dhex yimaado uu wax weydiisto. Laakiin gudahan xaq wuu u leeyahay,
وان محان كورا دا كورسي غان ودشي اورار كان ودشي لكن مرنبا امالين ماينو اني كسورة غالكا تاي انو انت دادك نحي مادو او ترتم او وعوي ديستو مركا اوبشن كا افرام كليا وحاواي وان قاب كلا او ان عندنا ايسان كا ورقبين كورسي غاسو لغو بحيو مركا وحان عصان اينا دادك سياسة دادان ايو اني سيگارة ايش او هايان عدو إلهي أقرأ أمبارت كرسي عن قادنيس قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إلهي وحي أقرأ أمبارت يكون مانيسا لكن حربنا إن تاريخ لو قادو إن تاريخ لو قرأ سيجارة إيش اللو هيو سيدا أي قرنا على أرنتان واي قالت مركا ما بوحن ديه كان وحا مع بصيبة جرتا أو كرسي عن إنان لغو ترتمينين أو نين أو إسكحرتي صح وعاد قبطان مشرحين تينا mise waxa jirta in aydan iska warqabinina oo aydan baasha markay timaado kursigan uu dhaxdin oo lib ah waxa raba isyaalo inaan ku sheego qoys walba ah marka uu cid soo dirsanayo wuxuu raba siyaasad lagu matalo inuu raba ah siyaasad gaar oo bulshada dhexdeeda Soomaalida lagu dhaxmatalo ayay u baahan yihiin kursigan reerka iska leh waxay rabaan afarta sare ee soo socoto siyaasad ku saleysan ogaal ka warqab iyo nabadeyn oo bulshada dhexdeeda maxaan ku raadayaa lagu dhaxnoolaado sida aad ka warqabtahay 4 sano la soo dhaaftay siyaasadda oo reerka lagu matalayay waxay noo abuurtay dhibaatooyin waxay noo abuurtay colaad waxay noo abuurtay mushkilo marka saad darteed siyaasadda reerka u degan sanadkan waxay tahay siyaasad xasiloon marka siyaasad xasiloon waxa waaye qofkii aan laga heli kareynin doorashada ku guuleysanayo marka qofka markuu is dareensiyo oo ogaado inuu sanayn siyaasad xasiloon wadaay wuxuu ku qasban yahay inuu si kale wax ku raadiyo sababtoo ah kriteeriyada wax lagu xulanayo oo ay reerkan ay wax ku xulanayaan waxa waaye siyaasad xasiloon yaa matali karo yaa jeli karo waxa laga wadaa siyaasad xasiloon waxa laga wadaa siyaasad aan ku dhisnayn cunfi iyo maxaan ku raadayay xoog iyo aan ku dhisnayn maxaan ku raadayay hadba qofkii ka soo horjeedo in la caburiyo la handado hadii la rabo mararka qaarkood lagu dayo hadii naftiisa dhibaato loo geysan karo in loo geysto soo saad darteed diyaar uma nin qof arkin waxa soo dhaw waxa dhaw waxa sameynayo de waa maamulka 5 sano la soo dhaafay maxaan ku raadayay ee Villa Somalia ka jiray ee cid alaali cid kale shaqeynaysay oo tareenkaas la qabtay ayaa madax ka ayaa dhibaatoas wato laakiin faad xildhibaan ma ahayn 5 sano la soo dhaafay faad xilbaan ma ahayn laakiin faad wuxuu ku magacaaban yahay inuu yahay nin reerka ah oo awood dowladeedna leh marka mujtamaa soo kursi reer leeyahay haddii kuma fadhiyo faad soo mujtamaa Soomaalida nooma tixgelinayaan inuu ku fadhin iyo inuu ku fadhin Soomaalidu waxay noo tixgelinayaan awood cid ku fadhisay marka saas darteed dhibaatada midtalan aan kaaga sheekeyo balweyne ka dhacday oo wiilal dhalinyaro oo reerka waxay galabsadeen jiray lagu afduubtay sababtoo loo afduubtay ma ahayn inuu xilbaan nooyaa ma xilbaan uu ku fadhiyo saas darteed waxa waaye qofka hadii aan midtalan hadda aan dhahno oo aan doorno oo aan isaga ku celino macneedu waxa waaye wixii ay bulshada naga dareemaysay ayaa raali ka nahay waaye oo ay bulshada tabanaysay ee aan dambi aanan lahayn na loogu qabsaday tusaale waxa kamid ah dhibaatoas ka dhacday in oo dhalinyaro shaqadoodii iskuuladoodii waxbarashada soo aaday in laf dubo laakiin shaqo kuma lahayn dambi dad geysteen waa taas macid laf dubo xaq looma laha dadka afduubaa dambiga iska leh dadka afduubaa dambiga iska leh laakiin mararka qaarkood adigu waxaad ku qasban tahay wixii khatar ku keeni kara inaad ka hortagto oo aad saadaaliso aad ka hortagto oo aad tiraahdo arrimahan waxay ii keeni karaan inay waxaan xaq yihiin inay xaq aqbarri yihiin ijoogo maan arrinta waxa waaye arrintan hadday dhibaato ku keeni karto waa inaad iska owdaa marka ugu horeysaba marka mujtamaca dadka Soomaaliyeed waxaan rabnaa inaan u soo bandhigno inaanan ahayn dad cunfi inaanan ahayn maxaan ku raadayay dad u socdo maxaan ku raadayay inay ay dhaqanka noocaas ay leeyihiin saas darteed qofka doorashada reerka ay dooran doonaan waa siyaasadda la yiraahdo siyaasadda maxaan ku raadayay aan cunfi ku dhisnayn oo ah siyaasad xasiloon hadda asagana lama joogo laakiin waxa muhiim ah inaan isweydiino maxaa keeni kara marka asaga inuu colaadada inaan abuuro fahad aad leedahay colaadada inuu abuuro nin shakhsiya oo iskiis dowladda ugu dhexgalay iskiis awood u yeeshay oo reer matalin u ahaa dhaqanka Soomaalida sida ah de isaga wuxuu ku talagalay oo uu leeyahay reerkaaga colaad u abuur meesha ma taalo laakiin dhaqanka Soomaalida saas noqday Soomaalidaana ku dhex noolnahay saas ah marka waxa waaye qofka
Soomaalidu waxay ku maamahdaa malay ayaa qurmiyo bad marka waxa waye hadii ay soomaalidu saas wax ku cabiri kareynin oo aysan lahayn aragti ah war qofkan iyo dadkan shaqo isku mala waajib iyo shaqo noo taala waa marka inaan la tacaamulo dhacdada noocaas ah dadka sidee u fikirayaan inaan xal u raadino oo aan helno oo aan keenno front line-ka qofka ugu fiican ee dadkan iyo dadkan u soo jeedi kariya Soomaadiga wax fiican inaad ololeyso aad kursiga u tartanto waxa qabadaa oo ka qabsaday oo isagu ku geystay ma jira aniga wax isaga gaar ah oo u geystay ma jira way laakiin mararka qaar kood waxa jira wax ku hareereysan caqabada oo aan isaga si toos ah u imaanin tusaale markaan iraahdo aniga murashaxaanahay kursigaas aan u tartamaya hadii ay bulshooyinka caadiga ay ogaato waxay u arkayaan inaan iska ciyaarayo oo khald tahay waay marka ay raadaan sidee aa uga fikiri kartaa ninkaas kursi uu rabo inaad dalbato waxaan ku jiraa dadka kursigaan tartana loo furay criteria-yada wax lagu dooranayaana ma aheyn qofkan intuu awood leeyahay intuu dhaqaale haystaa intuu oo khaliij carabi lacag ka keenin karaa issue-ga ma kursigaan reerkaas iska leh reerkaas lagu astay kasbashadana waxay ku xiran tahay dadka kursigaas iska leh caqabadaha iga hor yimaada waxaa ka mid ah bulshada waxa waaye aada loo gumeeyey oo ah tusaale qofa wuxuu dana ka leeyahay ama dan ka rabaa in villa soomaaliya ay isaga ka caawiso doorasho ama shaqo ay ka caawiso ama dan uu ka yeesho haddii uu ku ogaado in aad kursigaas aada u sharaxan tahay automatical colaad toos uu kuu qaadayaaba maxaa keeni karaa colaad wuxuu kuwuxuu leeyahay ninkaasi ninka la tartamaayo waa khaldan yahay ninkaas awoodda lamiyaha wax lala tacaamuli karaa ninkaas awoodda lamiyaha lala tartami karaa markaa ku tirahdo wariyo adi awooddaad waxba kaama gelinaysa marka ka dambe wuxuu ku leeyay ugu yaraan niyow iga raallahaw ma raba in laygu ka arko way dadaa tiri igala shaqeeya miyaa jira arrintan oo aad xusi karto tusaale iska daa levelka oo maxaan ku raadaaye dadweynaha caadige xataa mas-uuliyiinta isu sharaxaaya inay madaxweyneyaal yihiin mararka qaarkood waxaa saameynaysa kursigan inaad tartan u leedahay way kaaga dhuumanayaan an example aan kugu sheegaya nin rag ka mida murashaxiinta madaxweyneyaasha ah ayaan la sheekaystay si aan uga waramo kursigan iyo mushkilada ku hareereysan iyo suurtagalnimada in loo baahan yahay in si gaara loo fiiriyo murashaxi wuxuu igu yiri niyaho kursigaasiiso ma aha kursigii uu u tartamayay taliyihii hore nabadsugidda markaasaan ku yiri haa wuxuu yi walaalow iga raalli ahow kursigaasi kama hadli karo arrimihiisa mana rabo inaan xataa aan sheeg sheego nin musharaxa ugu tagay inuu taageera ahayd waxaan ku yiri war niyow dee murashaxa tahay oo madaxweyne isu sharaxaya waxaan ku yiri dee say wax u jiraan maya wuxuu yiri niyow laba arrimoodba arrintan waan uga gaabsanayaa kow aniga naftirkayga horta xildhibaan murashaxna waan ahay ninkaas inuu igu soo jeesto oo aniga i colaadiyo ma rabo labo waxaan rabaa inuu iga dhigto balaanbi wax la yihaahdo oo waan ogahay inuu maxaan ku raadaaye madaxweyne farmaajo taageerayo laakiin haddii doorashada marka ay soo gasho oo wareega koowaad haddaan aniga soo dhowaado waxaan rabaa inuu i taageero saas darteed ma rabo inaan ka samaysto colaad shaqsi ah marka waxaad dareemaysaa xataa siyaasiyiinxataa mustaqbalkiisa ku xiran marka kursiga aniga aan doonayo waa kursi ay ka cabsanayaan xitaa mustaqbalka siyaasiyiinta madaxtinimada isu tartamaysa marka meeqa murashaxa u tagtay oo tiriga caawiya arrintan ugu yaraan saddex murashaxaan u tagay saddexda murashaxba mid walba wuxuu u sheegtay inuu arrintaas igala hadlo inay khatar ku tahay mustaqbalkiisa xildhibaannimo ama mustaqbalkiisa madaxweynenimo soo saa darteed aysan uusan raalli igu ahayn inuu arrimahaas igala hadlo ama igala sheekaysto marka waxaan rabaa bulshada soomaaliyeed inaan u sheego niman badan oo isukin sheegaya inay yihiin madaxweynenimo isu sharaxayaan waxayujeedkooda iidaaba waa xildhibaannimo ama waxay rabaan jagada madaxweynenimada ay u socdaan inaysan mabaadi iyo aragti aysan lahayne
hadii la soo raro mabaadiidii aragtida ay kaga soo horjeedeen madaxweyne farmaajo oo ninkii taageera u yimaad in sideeda loo fulinayo oo wixii ay ka sheegayeen ahayd waddanka si xun loo maamulay dhibaata loo geystay dowladnimadii maxaan kuray dadka lagu caburiyey hadduu la yimaado ninkaas ay leeyihiin balaambiyu iga dhigaya ma qaadanayaan waay markaa la kulantay kabacdi marka maxaad ogaatay inay xiriirkooda soo ku ogaatay xiriir ka dhaxay waxaan xiriir ku dhawaaday dabcan murashaxa waxa uu leeyahay niman ogola shaqeeyo reerka dhexdiisa iyo mujtamaca dhexdiisa inuu ku guuleysto kursigaas waxa cajiib kale waxa waaye warbixintii aan la wadaagay iyo sida aan ogola sheekaystay nimankaas murashaxiinta madaxweynenimada ah iyadoo sideedii ah ayaa waxaa ila wadaagay nimanka taageerayaasha ah ee kala shaqeynayo taliyaha taliyihii hore ee dhabasugidda inuu kursigan helo marka waxaa ii soo caddaatay xataa madaxda nimanka isu sharxaayo oo madaxtinimada sheeganaya xafiisyadooda iyo meelaha ay ka shaqeynayaan in laga warhayo iyada si kase ugu sheegeen ama cid kale la joogta meesha oo warbixinta ka dhiibayso oo u geynaysa laakiin si gaara ula kulantay soo maha masdaadii la joog markay la kulmaysa dabcan qof walba wuxuu leeyahay dad oo ku kalsoon yahay oo la fadhiyo ayuu leeyahay labada optionba way noqon kartaa in iyaga oo sambisiyo uga diyaarsanayo oo dhahayo ninkii kursiga kugula tartamayaan aan raacday ama niman ayaga isaga la shaqeeyo oo si gaara ula shaqeeyo murashaxiinta xafiisadooda ka tirsan ayaa u geyn kara meesha marka waxa waaye sida runta ah dalkaani haddaan isbeddel rasmi ah lagu sameynin waxa waaye waxaa laysugu imaan doonaa guryaha waxaa laysugu imaan doonaa maxaan ku raaday qolalka warbixintaadaana maal kasta la geyn macnaha nidaamka ka jira hataa wuxuu yahay nidaam oo argagixin ah qofka xataa haddii lagu yihahdo nin waa kaa warqabaa waya naftigeeda wuu shalay meeshaasa biyo ka cabaysa biyaha meesha kacabaya maxaa kaaga jira marka nidaam waxaa jira xitaa qofka in lagu furo tashwiisha waa kaa warqabnaa xaggaasaa tagtay markaagaasaa la tagtay marka khaalid muhiim maaha magacyadooda laakiin saddexda musharaxaad la kulantay saddexdooduba waxay ku yidhahdeen kuma caawin karno ma rabno inaan fahad la dagaalano kursigaas asloonka uu isaga rababa maba rabnaba inaan ka hadalnani asaga ha soo baxo ha soo galo labaas arrimood buu waan ka taxadiraynaa kow optionka doorashada markii la galo in uu noo arko nin aan culaadinin oo balaambiya naga dhigan karayo ama haddii kale hadda xilligan naftirkeeda sidoo kale murashaxiinaan nahay oo xildhibaano ah ya inaanan maxaan ku raaday aanan culaadin arrintaa marka maxaad ka fahamtay maxaa kaaga baxay arrintaas waxaan kaaga fahmay dadka soomaaliyeed in lagu adoosan karo wax yar oo shilmaad ah wax yar oo shilmaad ah ka waran meesha ninkii dhammaayo xukunka dalka raadinayay uu saas addoon ugu yahay shilimaad la bixin doono oo doorashada lagu geli doono maxaa u malaynaysaa qof maskiin ahoo briiska caruurtiisa la waxaan xasuustaa xildhibaan fawsiye xaaji aadan waxay tiraahdaa war batroolka soomaaliya 95% ha la qaata haddii la rabo 5 xitaa haddii aana loo soo reebo si dadkaani ay gaajada uga baxaan oo shaqo u helaan oo kabacdi ay u yeeshaan maskax ay ku fikiri karaan carabta waxay tidhaahdaa man lam yamlik quuta walam yamlik qaraara qofka aan heli karin cuntadiisa go-aankiisa isaga ma lahan marka waxaa waaye mujtamacii soomaaliya oo dhan xoogaa shilimaad ahaa loola yimid qof qaraar leh iyo qof go-aan leh maba jirtaba dad badanoo qaraar laha jira dad badanoo go-aan lehna waa jiraan waqtiga adagaana la kala baxaa waqtiga adagaa la kala baxaa inay dun leeyihiin inays dun lahayn laakiin waa runtaa mushkilad weynaa jirta markay timaado tartanka beesha gudaheeda maxaa cabsi qabtaa marka aniga waxaan rabaa cid kasta oo kursigan ku tartamayso inay tartan xalaala la galo dadka la weydiisto dadkan iyaga waxa ay rabaan ayagaa garanayaan qofka u mateli karaan ayagaa garanayaan laakiin haddii dee aada isku kalsoon tahay uma baahnid inaad wax xoogto uma baahnid inaad maxaan ku raaday aad galaan kal samayso hadda maalan walwalka kursigan ka taagan waxaa waaye caadiyan hadda waxay dhacdo yes qofka waxaa la sameeyaa erga gaaraha loo soo qoraa nabadoonno gaaraha loo soo qoraa lacagaa la siiyaa saasuu ku guulaystaa meesha kursigan walwalka ka taagan waxaa waaye
هير وحجاريا والريركي وحتي حتى هدي لك هيرو تصال هدي نمك هذا الدولة ده هيست أي نبضون كقرطان وارجع القرطان أو العكسيان حتى كم كرسون إني معن كرة ضايق صوب عيان بس لو داي بس لو داي قف بس هدي لو داي كل واحد قبض دقيقة حتى والول كاس قوانين ستر رصاص وكسوب حكرين صوص صدرت وحلو خصبيها إلا جف فكره بس أدن إلا بيعيو أو ضد كلا لك يانا أو مقعية أنجليني وحباب وحباب أهين إلا سمي مركب وح أقول علينا يا مركب سو علينا يا برشوين تصوماليين إيدتك سياسة الدنيا إيدتك دورشة الدنيا تاريخ قرب ما أنت هوية بسح حتى ما هن بدون صح العايو أو ضياش صح ذاي إيشو حتى هاي بس مقارسنا هوية ضد كان إني ضد كرسي كان إسكالها بس أنت سنا لقى هذا تاريخ ده قرته واي خالد ماشي واحد مقطع ورور بدلتكوا يا قبائل واحد كبير ده قد صار شيء جي ستفه ماله خوش شيء جي وليه واحد ربع إن أترتن قالون سياسة ده اللي بعد نخده لين شن صاروا قدام بيس أعمل الأرق بيسعى بدلتكوا يسعى الأرق إلو هذا اللي بعد نخده وسياسة كشقيه وبرلمان كشقيه أنا جاي مم مقطع وحوي بدل تاير عبسلة قبائل تاير سوق مشي جن ماشي واحد على بارد فرماجو مال ويري مشرح عن هاي المجرتو صح فهدنا مال ويري مشرح عن هاي المجرتو مجرت محلو فسر قرار دا هرتو أريو فرماجو كما ورقوا لكن وحنكوه بقى فهد ضد قارة ولكل مي إنه الشيء إنه مرشح هاي تاسي ووح أو أنا جا ألقى هاي قارنا نوع قويس كده حديثي يو واحد ماشي كجرتو ومرشح واي لكن سدا ان اني يو دوت كلب اي ديار ويير اي دوت كولها لايان او وحو ويديسانايان تي عبر كلا لغي ابا اي وحو عبرايان ايغا سدا وح لو سمي عاديا قفك سياسي اما دنا سياسي دينايو وينو دوت كو ييمادا وينو دوت كلا هادلا وينو دوت كاسمدا حدو تا سمين واي وح كلا او قرسون واي لكن اديغا حدي اد خالد اهان adreerku u tageysad kursi weydiisanayso farax shaab abdulqadir weydiisanayo macalin maxamed goosar weydiisanayo sax hadda fahad muxuu kaga duwayaa wuxuu kaga duwayaa hadii cabir kale u haysta cabir kale oo aan ahayn cabirka dadku wax lagu weydiisto oo nidaam kale oo kursiga lagu heli karo dabcan ayuu haysta awood u haysta dhaqaal u haysta oo doorashadii wadanka oo dhan oo maxaan ku raadahay aan loo gurguurinaya oo madaxdi baa ku raadahay dalka u tartamaysay ayaa dhahaysay balanbiya rabay inuu iga dhigto oo gurcumada meesha ka jirta marka ninka waxa soo fursad haysto marka ma garanayo waxa laga yaabaa inuu siraado baahi gaar ah aad u qabto ma jirta beeshaada iyo inaad la hadashay inaad wax weydiiso maadaama Soomaalidu oo dhan baa aad dacayd hayso laakiin waxaan rabaa inaan bulshooyinka sameeyd aan u sheego ECSiinta ba min fadlakum mujtamaan kursigan iska leh haddii aad u maleeyneysaan in ay sida lacag lagu harqin karo ama wax lagu bedeli karo qiimo ma gooyaan beec ma ahan kasoo wardoona soo raadiya ogiraan ogaada waxa meesha ka dhacay waxaan idin bal qaadayna atahadda haddii oo meesha startan ka dhaco ya in maxaan ku raadaye dadka aad u maleeyneysaan in ay wax ka qaadaan inay koob ka soo qaadeen ma mala kulmay odayaasha beesha inta aan ka warhayay hal mar ay inta kula kulmay saas wala kulmay wa marba hadda de odayaasha iyo nidaamka iyo qaabka iyo wadooyinka ay mareen isaga uu ku yimid oo wax ka soo doontay mise iyaga asa u yirtaa ninkaas ma soo baxo ay in yar odayaal kamida ayuu maxaan ku raadayay si gaar ah loogu yeeray iyagana macluumaad loo soo dhiibay bas ah macna wax lagu codsanayo wax loo sheegayo ma waxa kursigan rabaa in la socdo bas ah jawaabti odayaasha rabay ma dad baas adigu rabtaa dad kale noo rabaan laakiin waxa da gaar ah oo adiga ku gaar ah ma jirto marka isaga naftirkiisa waa ogyahay in ay waxba gaar ah meesha uu wolin waaye farax abdulqadir laftiisa oo leenayo nin siyaasi ah oo la yaqaan ah waruux marka aad qabto maxay tahay fahad kaliya laga qabi karo farax buu arin awood la soo walaa xilbaan faarax de wad gaar ah oo leeyahay ma jirto wax xilbaan maxaan ku raadaa mucaarad oo banaanka yaalo de meesha waxa laga hadlayaa awoodda dawladeed waaye de hadduu awood oo dadka ay jecel yihiin uu leeyahay waa bedel la rabo qofkii leh awood darabitaanka dadka ay rabaan ay ku dooranayaan xaq uu leeyahay wayna dooran karaan laakiin hadda isaga de wuxuu la siman yahay dad kale banaanka jooga
marka xaq uu u leeyahay yes wuu joogay laba taram wuu joogay haday dadka jeclaadaan marka la dhahaan asaga rabnaa haday yiraadaan mas welcome laakiin waxa anaga codsanayna kaliya waxa waa tartan aab kale ma jirto mushkil ma jirto adiga hadiyad isleedahay garab waad ka helaysaa hadii dadkii siyaasiinta ahaa ee kursiga ugu sareeyay wadanku tartamayay aad ku hungowday oo qaarkood ba aysan waxba ka duwanayn inay faad la shaqeeyaan saad sheegayso yaad kaalmaysanaysaa siyaasad ahaan ma reerkaad ku kalsoon dad isleedahay kursiga ku siinayaan mise waxaad u baahan tahay garab kale oo ah inaad codkaaga dad kula shirkowdo horta marka hore waxaan leeyahay lana almawla walaa mawla lakum horta ilaah aan leenahay mawle oo arrimaha dabar ayaan leenahay laakiin anigu waxaan ku kalsoonahay oon kalsooni ku qabaa hadday doorasho dhacdo in dadka kursigan iskale ay i dooranayaan waana sababta aan waqti iyo maxaan ku raadayay dadaalba ugu bixinahay haddii laakiin cabir kale wax lagu cabiro ay jirtahay dee taasi waxba aniga dan kuma lihi nimankii siyaasiyiintan marka aan la kulmaayane inay cod isiinayaanna maaha inay beesheeda wax iga tarayaanna maaha keliya waxa aan rabo inaan u sheego waxaa waaye war niman yahow ish la socda macluumaadka ugu yaraan waxa dhacayo iyo siday wax u dhacayaan indhaha ka qabsanina sida sagaaradii waxaan kala yeelo inaan arrin yar kaaga sheekeeyo maalin dhaweyda waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle kursigan wuxuu yaalla dabcan Hirshabeelle gaar ahaan Hiiraan u yaalla madaxweynaha wuxuu yidhi doorashada waa dadaalaynaa laakiin la socda annaga dowladda Hirshabeelle haddaan nahay dadaan wadanaa hadduusan ilaahay maha dhiinna wuxuu yidhi waa geynaynaa kuraasan inaan sameyn marka waxaan rabaa arrintaas inaad madaxweynaha hal arrin kale weydiiyo aan irahdo madan madaxweyne madaxweyne ku-xigeen waxaa la diyaariyey shuruud iyo qawaaniin loo soo maro tartanka hadduu jiro mid gaar ah oo ay dowladda Hirshabeelle qorshaysay inta aadna go-aan gaarin qofka aad dooranaysaan iyada naftirkeeda noo sheega iyada naftirkeeda shuruudaas inaan soo bixinaa laga yaaba isaga yiri qof aan la rabnaa waxaan rabnaa inaad annagana nala rabootaan si ay u gaarto si aad noola rabootaan shuruudda iyo kriteriyada noo sheega hadday tahay aad leedihiin waxaa waaye khaliijkaan rabaa in baasha lacag laga soo qaado waa raadinaynaha noo sheega at least si aan u ogaano laakiin yaayna sadhicin inaad qof iska jeclaataan oo iska rabootaan haddii aad saas yeeli weysaan ugu yaraan hubiya dadka kursigan iska leh inaad ama laaluushtaan ama aada wax siisaan horta ha noqdaan dadka kursigan iska leh hadalkaa madaxweyne ku-xigeenka shaki badan oo abuuray dad badan oo walaac geliyey aadana looga hadlay waana sababta keentay in dad badan ay aada isku abaabulaan markay timaado arrintan doorashada adiga maxaa ku qorshaysay marka haddiiba sidaa la leeyahay oo kursiga qof lala rabo wixii hoos loo sheegay iyo kor loo sheegay maxaa ku qorshaysay walaahi cadaalad darrun hadday dhacdo cadaalad darrun wax kaloo laga qaban karo ma jirto cadaalad darraa dhacday ma u malaynayo inaan jabhad iyo hub iyo ciidamo iyo inaan abaabulaayo laakiin waxaan rabaa waxaan waa taariikh qormayso inay taariikh qormato oo la yidhaahdo xilligaasi waxaa jiri jiray madaxweyne ku-xigeen Hirshabeelle ah oo saas yiri oo saas wax u dhameeyey oo saas wax u sameeyey taariikhda qof walba waxay dhahdaa adduunka dhanba waa taariikh xadath waaye qof walbana meeshuu ka galay ku xiran tahay haddaad wanaag ka gashana waa wanaag sanaanaysaa haddaad xumaan ka gashana xumaan ay noqonaysaa marka taariikhdaasaan rabnaa inaan qorno qof walbana waxaan kula talin lahaa cadaaladdu aday ku anfacaysaa adkaysanaanta inaad cadaaladdu ku adkaysatana aday ku anfacaysaa waaye labada aan u kala qaadno marka arrin waa mid ku xiran reerkaaga iyo tartanka kursiga arrin waa mid ku xiran dowladda iyo siday wax u maamusho labada arrin maxaa ku talin lahayd labada waxaan ku talin lahaa gaar ahaan horta kursigan Hirshabeelle yaala waxaan rabaa maamulka iyo dadka maamulaya Hirshabeelle inay ogaadaan iyaga ayay mas-uuliyad ka saaran tahay mujtamacan iyo bulshadan cadaaladooda iyo wanaagooda ayagay ka saaran tahay qofka ay federaalka usoo dirsanayaan oo danahooda ka matalayaanna inay ayadana wax badan ay tixgeliyaan marka waxa aan ka codsanaya waxaa waaye waxaan waa dhammaanayaan ee cadaalad noo sameeya waxaa kugu soo hartay midda reerka kursigan iskalaane waa shaqo aniga ii taallo waa shaqo qof kasta oo mararka u taalla inuu yidhaahdo uu soo bandhigo yidhaahdo war waxaani waa waxa ugu fiican ee aad maxaan ku raaday dalka iyo dadkaba ay anfacayaan laakiin haddii dee la go-aansaday in cadaalad darro la sameeyo cadaalad darro waxay ku soo noqon doontaa qofkii cadaalad darrada sameeyay mustaqbalka laakiin annaga waajibkeenna waxaa tahay inaan bulshada gaarsiino dadka gaarsiino
waxa dhacaayo oo hadhow ay noqoto taariikh loog yahay oo aan la dhigin wixii inta iska dhacaan aan loogaanin biri kama jilal imaanaayo jilka sarna ina taariikh u qorno wixii dhacay adiga kalsoonida ku qabtaa ina tartanto waxa rabtaa meel cadaalad ku tartami karto in lagu la tartamo kaliya aniga waxa aan ku kalsoonahay waxa way waa tartan hadaan tartankaas wax ku waayane ana aad iska leh oo keensan waayay dadkan waxay ugu doortaan laakiin lagu siiyo rabta fagaari cadaalada ana waxaan rabaa fagaari tartan cadaalada la siiyo hadana mushkilad hatta waxaan diyaar u ahay maadaama baahsha cadaalad ay dhiiqo noqotay war hatta waxaan rabtaa soo xulo dadka iyo reerka iyo qaraabada iyo waxaan sheegaysaa soo xulo at least ha noqdaan dadka kursigan iska leh kuwa aad ugu jeceshahay kanso hadaan ku qancin waayo inay maxaan ku raadaayo aniga aan masaalixdooda iyo danahooda ka shaqeynayo waxaa waaye anaa khaladka iska leh anaa fashilmay fashilkaas aan aqbalaya laakiin in lala meereysto maxaan ku raadaayo ciidamo meel la geeyay iyo in laga fikiro maxaan ku raadaayo siday wax laigu soo boobsiin karaa iyo minus waa kalsooni darro qofkii horta banaanka imaan waaye oo dadka la hadli waaye oo dhuuntay oo kaamerada ka dhuuntay oo nolosha ka dhuuntay sidoo ugu guuleysan karaa ugu qancin karaa dad inuu wax u sheego oo u yiraahdo maxaan ku rahdaa idoorta maba codsaninba maba dhihinbe soo tartan u galaya soo dadkii lala hadla kama horreysa qof aanba dadkiiba la hadlin doorasho ma geli karo saan aaminsan aniga aada iyo aada baad u mahadsan tahay Khaalid Maxamed Gaabane ayuu ahaa oo ka mid a musharaxiinta u tartamaya kursiga hob 86 Khaalid aada iyo aadan kaaga mahadcelinaya waqtigaaga waana ku mahadsan tahay inaad wareysa iga aqbasho intaynu mar kale kulmi doono waxaan idin leenahay nabadgalow asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu alaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baaxa noolaato oo dhammaystiran waxaad u baahan tahay inaad xukumato ama sabskriber ka noqoto barta youtube-ka adiga oo markiiba heli doona barnaamijka markii aan soo gelinno waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha ha noolaato taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay mahadsaned